gudoomiyaha gobolka saaxil iyo duqa degmada berbera ayaa si wada jir a u dhagax dhigay mashruuc lagu hirgelinayo ceel biyood laga qodayo deegaanka bari ee magaalada berbera. Ceelbiyoodkaasi oo ay fulinayaan hay-ado carbeed oo khayri ah ayaa barasaafka gobolka saaxil Cali Maxamed Cilmi waxa uu soo dhaweeyey hirgelinta ceelbiyoodkaasi. waxaan aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee walaalnimadu ku jirto, islaamnimadu ku jirto ee ay waddankayaga maanta ay wax uga qabanayaan, hadday madaarista noqoto iyo hadday ceelasha oo inoogu ballan qaadeen hadday noqonayso 30 ceel inay xeeban nooga sameynayaan gobolka saaxiil. sidoo kalena duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cabdishakuur cidin ayaa isna tilmaamay in baahi weyn loo qabay ceel biyoodkaasi isla markaana wax ka tari doono. mahadcelinaynaa, waxaana leenahay halkii aa ka soo saartay ilaahay subxaana watacaala miisaankeena xasanaadka haydiku buuxiyo, haddii ilaahay ka dhigo insha allahu tacaala idinkana ifi aakhiruhu kuu ku libaana ha noqdo, anaguna kuwa halkaa ka sii haya ee si aan ceelkaasi isu bedelin daryeela hantana insha allahu inaan noqono, haddii ilaahay ka dhigo. deegaanadaasi ku dhaqan waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubno ka socday hay-adaha carabta ee hirgelinaya ceelbiyoodkaasi. dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka saaxil duqa degmada berbera iyo agaasime ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee somalilan ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga sare ee cabdisalaan secondary school ee magaalada berbera. mas-uuliyiintani waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen dhismaha dugsigaasi lagu kordhinayo iyagoo tilmaamay in dugsigu haysto barxad ballaadhan oo looga dhisi daro fasallo badan si uu u gaadho dugsiga kale ee bursade. doonayna inaanu horta laba qol aan ku kordhino laba class oo si degdeg aan u bilaabanay iminka dhagax dhigiisa kadib insha allah waxaanu jecellahay inaannu ka sii badino oo mashaariicda dambe iyo qorshaha iyaga dambena aanu inta dambe dhab aanu buuxino qorshaha inoogu jirta. sidoo kale wasaaradda waxbarashadu waxay u mahadnaqaysaa runtii oo si dhiibliya oo dareen muujinaysa ugu mahadnaqaysaa deegaanka iyo maamulka berbera.